So, meshan gabadha kaliya ma dhibku gabadhu waa qof gaala wada warkeedu way cadaysatay laakiin kaliged ma gaalnimadu kulligood waa ku wada jiraan in naagi naag guursato ninna nin guursado dastuurka ay ku qoran tahay gabadhan iyo gabdhaha la socdaahayna way fahamsan yihiin inay ku qoran tahay laakiin ma rabaan inay yiraahdaan dawladdu waa ogtahay ma rabaan inay yiraahdaan marka ciladu gabadha kaliya ma aha ciladu waa dastuurka iyo dawladda kulligood waa isla jira way wanaagsan meel walba joogtaan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamij aan ku falanqayn doono arrimo la xiriira jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ugu dambeeyay ee maalmahan hadalhayntoodu aadka u badnayd si gaar ah barnaamijka waxaan ku yegi doonaa arinta la xiriirta jinsiga ama erayga jinsiga oo in muddo ku soo laalaabanay ummada Soomaaliyeed waxyaabaha la isku hayo ee baarlamaanka la horkeenayo ama wasiiradu soo gudbinayaan arintaas u xilsaaran hadii ay tahay wasiiradii horeeto oo barnaamijkii ay soo gudbisay baarlamaanku u diiday iyo haday tahay wasiirada cusub midna aan si fiican wax badan loogu ogeyn markii la fiiriyo macluumaadka la soo gudbiyay professor Sufyaan Sudow maalmaha waxa ay socotay arin la xiriirta jinsiga sida la socotana labadii sano la soo dhaafay way soo taagnay arintaas iyo doodeedo absolutely bal arintaas iyada ah maxaad ka aaminsantahay well wari maxaa abaas waxa ajeeb ah waxa wax laga naxaa waxa wax la yaaba in aad tiraahdo sida Soomaalidu ay tiraahdo baqtiga ma cunayo laakiin fuudkiisa aan cabayo macnaheedu taas ka wada wax weeyaan maanta waxa qeylinaya dad fara badan oo ku baraarugay arintan aadka u foosho xun alla soo bandhigay gabadhan iyo tii ku horeysay ay soo bandhigeen way ku baraarugeen way ka naxsan yihiin dadka iyaga ahi marka dhinac kale loo dhigo dastuurku dib kuma hayo en gabadhan iyo group kala mid ah oo uu ololeynaya en in diinta islaamka la bedelo en jinsiga la keeno en kufsiga waxa ka hadlaya waxa ay akhrinayaan ama ay ka doodayaan waa wax qoran oo dastuurka maanta ku qoran way marka waxa ajeeba in aad arkaysan nin ama culuma ama nin la waxba aan bartay ama shakhsi caadi ah oo Soomaali ah oo wadani daneeyay wadankiisa oo dhahay gabadhan waxa sheegaysa waa qaldan tahay dastuurka qaldan marka la yiraahdo waxa leeyahay dastuurka cusub macnaha gabadhani waxa ay akhrinayso iyo gabdhaha lamida waxay akhrinayaan dastuurka ku taala aan dastuurka Soomaali waxa ku qoran qofku in uu qofku raba guursa karo macnaheedu waxa weeyaan maanta qof gaali haduu yimaado ama qof haduu dacwada maxkamad la isla tago oo yiraahdo anuu ninan guursada dastuurkeena ku taala qofkan rabiinan guursan karo anuu xor yahay anuu ahay wax laga qaban karo ma laha macnaha marka wax weeyaan waxa loo baahay bulshada Soomaaliyeed inuu ku baraarugto dhibaatadu waa asalka dhibaatadu waa dastuurka inuu yaala hadii dastuur islaama aan qaadan lahayn aan ku xukuntami lahayn kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka dhibaatadan maanta iyo doodan maanta meesha ma taaleen marka arintu halkeedu waa sidaas waxaan ajeeba macnaha dad badan oo ama culuma ama waxbaan baranay ama bulsho Soomaaliyeeda ama odayaal ama uqaalihi inay dastuurkana difaacayaan oo dawladda raacsan yihiin gabadhaana ay ku qeylinayaan macna gabadhu waa qaldantaa completely qof islaam ma aha diin islaamka inay ka baxdo banaanka ay sheegatay wax cad weeye laakiin ma aha kaliyada lagu qeyliyo waa in lagu qeyliyo dawladda oo dhan mid ka loon rabaa inuu ku daro wax weeyaan maanta ma arkaysid xil dhiban ama wasiir ama madaxweyne ama raisul wasaare ka hadlaya gabadhaani qaladka ay gashay ka hadlay markaas wuxuu san ugu hadlayn waa isla qaban xildhibaanku wuxuu san ugu hadlayn waa isla qaban ayada la soo diray iyada codbay xigo waa dawladdi wixii codkii dawladdi ku hadlaysa way waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego hadii madaxweynaha iyo raisul wasaaruhu aysan ogolayn fikirkan gabadhaani ay wadato ma wadi karto ma wadi karto macna waxaan rabaa qofka inuu fahmo marka waxaan rabtaa nina dadan waxaan arkay intay waxay soo qaadeen clip uu kaga hadlay Xasan Sheekh markuu al shabaab ka hadlay oo war waxaan diin ma aha ayadii lagu hoos dhigay iyada ma wuxuu ka hadlayo marka waa isla qaban dawladdu oo dhan fikirkan waa ka dhaadacsan yahay lacag aan lagu siiyay biilkooda la bixiyaa diinta islaamka dowladan lagu yahay diin cusub aan loo keenay qaacidadu sidaas weey ma fahansanaa waxa la yiraahdo jinsigu wuxuu yahay ma fahansanaa absolutely halkaas marka aan fiirino dastuurka maxaa ku qoran ma arin jinsi ku saabsan oo isla qodobkan ku saabsan baa ku qoran mise waa arin aad idinku la xiriiriseen oo marka aragtay ahaan qiimeyseen aad u aragtaan in la xiriirto mid ah well waa mahadsantahay wari maxaa abaas marka ugu horeysa wax alla dastuurka maanta hadda Soomaaliya gaalnimada ee inoo qoran inoo yeelay dawladda Soomaaliya ay ku dhaqmayso maanta oo la yiraahdo ku meel gaarka macnaha eriga ku meel gaar dadka Soomaaliyeed ma fahamsan waa la marin habaabi
كميل جار كم عيني سواح ويان وحادتك لقدر عي أنتي لقدر عينك أنتي معقول هيد بلشان مسلم كاهي إني قادة طول لغسر على لغسر أري كستا أما وحان هدا أي كهل ليس جبردان يتيكو ريسنا مشي كقرين تصالح كسيو وحكو قرن دستور كصومالي مانتي قفك إن لغوص بكرين جورك وحكو قرن قفك إنه حر وياي وقفك رب جور سكرو لما تديه نينكو إنه ناجور سكرو أما ناكتو ناجور سكرتو إسبيسيفيك اللي جامد يقول لما عطيني وحلو دافي معناها وفرنت هالباقي وفرية سو قفك قفك رب جور سكرة meaning hada nintahay nin aad guursan karta hada naagtaana naga guursan karta it is already there wa ku qoranta waxa la raba marka qaybta labaad ay rabaan gaaladu ugu tala galeen ila waxaan waa laga fakar mar hore waxa loogu tala galay marka ayaan la joogo oo mar walba la isku dayo bulshada laga ganxiyo hadana laga ganxiyo hadana laga ganxiyo ma ogeyd way gabadhii hore wasiirada ah waa keentay waa lagu diiday tan waa lagu diidaya mid kala keenin doonta waa wadiyan illa intay ka gelinaya waxa loogu talagalay dadka in damiirka laga qaado qodob kala marka ku wareegaysono qaacida kale waxa jira ugu talagalay inay ku wargeliyaan laakin qodobka hadii maanta maxkamad la isla tago oo nin inta uu nin guursado Soomaali maanta maxkamad la geeyo oo uu yiraahdo anigu qof Soomaali aan hay dastuurkan Soomaaliya ala igu dhaqay lawyer am lawyer qof yaqaan sharci yaqaan oo kan soo dastuurka yaqaan dastuurka qofkaas dambi lagu ma heli karo waay wax ku qoran qofku qofku rabo guursan kara ani qof aanahay ninkaana waa qof waan guursan ma aadan dhihin markii hore ninku naagu guursan kara ama naagtu ninku guursan karta ma aadan cadeyn so caalamka marka laga hadlayo dastuurada marka laga hadlayo ama wax la yiraahdo constitutional court macnaha in maxkamada dastuurka marka la hoos geeynaayo lawyerina jira dad sharci yaqaana jira oo sharcigaas bartay oo loogu talagalay dadka inay difaacaan in naagi naagu guursato ninay nin guursado dastuurka ay ku qoran tahay gabadhaan iyo gabdhaha la socdaahina way fahamsan yihiin inay ku qoran tahay laakin ma rabaan inay yiraahdaan dawladdu waa ogtahay ma rabaan inay yiraahdaan marka ciladu gabadha kaliya maaha ciladu waa dastuurka iyo dawladda kulligood isla jira wayahay arinta dastuurka ku qoran tahay baan rabaa inaan isla fiirino dastuurkii ay gacanta ku hayaan waxa ku qoran in ay ku eedeeyaan wasiirada kale oo eedeeyo dhan wasiiradii iyo xukuumadeedii iyo ra'iisul wasaarihii xitaa xilliga Xasan Cali Khayr dusha laga saaro maxay tahay waxa marka iyaga aanu muuqanin ee buuga ku qoran ee ummada dibka ku aha haddana isaba hadlayaan maxay u qarinayaan iyo thank you very much. Very good idea. Very good question. So asha sadu fi anta. Waxaan rabaa intaanan toos uga jawaabinaynaan xusso dhowr qodob kale. Buuga uu lalminayo ama ay lalminayaan ama kulligood dawladdu ay wada lalminayaan. Waxa ku qoran qofku wuxuu rabaa inuu ka gacsan karo khamriina ka gacsan karta ku qoran. Waxa ku qoran qofka rabta inuu guursan karto naagaala inuu guursan karto diinta Islaamka mamnuuc ay ku tahay ninku inuu naagaala guursado naagtu inuu ninkaala guursato dastuurka ay ku taala. So dastuurkan la lalminayo Islaantu haday ehlo kitaab tahay ninka muslimku guursan karo haday macnaha ehlo kitaab haday tahay laakiin Allaah muslimada ninkaala guursan karin to mushriga la yiri macnaha diinta Islaamka aan raacayna marka macnaha qodob intaas oo qodob oo qofka jaahilka iska dhaaf qof wax barta haduu akhriyo diinta Islaamka toos uga soo horjeeda dastuurka ku qoran marka wax weeyaan waa qaacido loogu talagalay dadka Soomaaliyeed lagu maray nabaabiyo dawladdu waa is ogta ama gudoomiyihii hore ahaadeen ama kan hore ahaadeen kulligood waa is ogihiin wadada isla socda weeyaan waa wax loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed lagu maray nabaabiyo macnaha waxaad qiyaasi kartaa madaxweyne sheeganaayo inuu muslim yahay oo diin Islaam uu haysto oo gabadhii baarlamaanka ama baarlamaankiisi dhahayo waa in qaniis iyo qaniisad loo codayo dhahaya aamusan waxa fahmi kartaa qaacidaynayta so meeshaan gabadha kaliya maaha dhibku gabadhu waa qof gaala waa cadda warkeedu way cadaysatay laakiin kaligeed maaha gaalnimadu kulligood waa kuwada jiraan now sababta marka aanu leeyahay iyo arki waan waxay tahay ما يسن أركو وين أما جاهلني ما أقول of course واجرا دب جهلا هو ماشي جوجو وحبا آخر وحنا برا أو برلمان كجرون وحبا أقو واجرا لكن مهم الدو وحاي تاي أنتو ذا بدني وذا العقل سي وذا إيبسن وذا اللي قدر عليه تصار عنك سيو قبل ده أنا هذا أرين تانو الله لا ينسى أيوه قوس تيني حل دبان نقطة إسكتك تو مراكن كل لعبتي أيا وحى العقب هي وذا مثلا يوروبيان كا أنت أصل العقها بولنا لسيو لو فرق ولو قالوا لي hatta dawladda Puntland ninkii u talinay markaas ama hadda u taliyaba isla asagu uu diiday inay timaad waa dagaaleen lacagtiya lagu soo galiyay diba loo soo celiyay markay soo laamaneysa markay heshiis la soo galay heshiiska la soo galay wax weyn inuu cod bixiyo u noqoto dadku waa wada ogeyn laakiin cod bixiyo u noqoto contract ay soo qaadatay yaa cod bixiyo u noqonay inay cod bixiyo u noqoto xeerkan jinsiyadda in dadka loo sharxo oo laga dhaadhiyo la galiyo saasi meesha ku joogta haddana waa cadeysato hadii ay fulin weyso waa wadankeeda ku laabaneysa wadankeeda Soomaaliya maaha wadankeedu waa Mareykanka canshuur bixisa
dad kan noocaas waa marka intooda xil dhibaanada faraha badalad u jeedo oo aan xalaynin haddii muslim tahay ma ka dhigin therefore waa isla qaban kulligood gabadha kaliya ma mid sarkaalada ma kulligood waxay isla qaban way that is why mantay ay cilada kaliya ee jirtay wadankeena haysata ee dawladeena iyo heshiiska iyo dhibaatada ka jirtaa ay tahay dastuur gaalnimaha qoran waxaan ka tagnay wixii Allah subhanahu wa ta'ala yiri isku xukumiya waxaan qaadanay xukun taaguuda kii Allah subhanahu wa ta'ala uu yiri afa xukumul jahiliyati yabghun waman ahsanu minallahi xukma macnaha in la sameeyo gabdhihi meeshii ayda quraanka ay tiri wala tabarujna tabarujal jahiliyati alula inay bananka joogan wixii dhamaa waa khilaafna gabadha kaliya ciladu maaha kaligeed gaal maaha kulligood ay wadayeen